waxa soo gabagabeeyay aaskii qaran ee loo sameeyay farxaan qoroole talihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir ee hadaba meeshaasi waxa khudbada ka jeediyay madaxda dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo halkaasi dardaaran waliba caradiisa wata ka sheegay ee sidoo kale dadka Soomaaliyeed inta badan waxa ay taagan yihiin waliba ciidanka booliska iyo kuwa militaryga in shirqoolkii shalay dhacay aan sida ayda looga harin isla markaana la sameeyo baaritaan madax bannaan oo arrimahaasi ku saabsan inta badan waxay dadka Soomaali la qabsadeen in la yiraahdo baaritaan baa la sameeyay guddo loo saarayaa isla markaana aysan jirin wax ka daba tagayo oo arrinta halkaasi u keenaysa waxaan ogeyn kiiskii Iran tahliil Amina iyo waliba Abwaan Badal intiba ilaa hadda wax ka soo naasacad inna waxa yaraatay ma jirto hadaba saaxiibkay faragood baa arrimahan igala falanqeyn doono inagoo dul istaagi doono aaskii qaran ee maanta loo sameeyay farxaan qoroole iyo weliba madaxdii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay iyo baaritaanka in guddi loo xilsaari doono haddii loo xilsaarana halka ay gaari doonto iyo gadoodka ay sameeyeen ciidamada Soomaaliyeed ee soo banayay furmihii maalmihii u dambeeyey dad badan oo haldoor ah ay ku baxeen in dib looga soo baxay isla markaana ururka shacab ay dib ay u qabsadeen ee faragood ee soo dhawow maanta qaabka u dhacay aaskii loo sameeyay talihii ciidanka booliska gobolka Banaadir farxaan qoroole iyo weliba dardaarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee bidhaan oo aad iyo aad baad mahadsan tahay waxaan kaloo u mahadcelinaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ee bidhaan oo sida aad la socoto maanta waxaa la aasay Allah u naxariisay General farxaan qoroole oo maalintii shalay ku dhintay qarax deegaanka Basra waxaa aaskii qaran ka hadlay oo isugu yimid madax fara badan oo ka kala socota dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo weliba wasiiro dad aad u fara badan iyo weliba eheladiisii ayaa ka soo qayb galay iyo weliba saaxiibo fara badan oo ka mid ahaa dadkii ay wada shaqaynayeen gaar ahaan ciidamadii Harmacad ee uu madaxda u ahaa iyo weliba taliyaal fara badan oo qaybaha booliska ka kala socda ayaa isugu yimid meeshu waxay ahayd goobtaas tacsi iyo weliba baroor ayay ahayd waxaa khudbad kulul meeshaasi ka jeediyey kadib markii la aasay Allah u naxariisay farxaan qoroole madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaada ay ka muuqatay ayaa ma garanaysaa khudbad la taaban kara ka jeediyey madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in ma garanaysaa dhammaan ay geeri ku wada xukuman yihiin haddii aysan iska qabanin ururka Al-Shabaab ama kooxaha Al-Shabaab ee qaraxyada iyo ma garanaysaa dhibaateynta ku haya guud ahaan baa shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgalka hadda socda uu sii socon doono lagana guuleysan doono guud ahaanba kooxaha ka dhaqaaqaya dalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay naflacaari ama goobihii ugu dambeeyey ee hadda ma garanaysaa maxaan ku dhahayna ama meelihii ugu dambeeyey inay haatan marayaan oo ay yihiin dad la naflacaariya madaxweynuhu dhanka kale waxa uu tilmaamay dagaalkan hadda socda in dhanka kale laga bilaabi doono oo qaybaha ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay siiyey ama xoogaa kaga qaateen ama hataa geersanaadeen in dowladdu ay ku samayn doonto baaritaanno xoog leh qofkii lagu helo ee ganacsato hanti lagu helo inuu nimankaas siiyeyna ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto loona aqoonsan doono xubinka ugu muhiimsan ee Al-Shabaab oo xubin Al-Shabaab ah sidii loola dhaqmi lahaa in asagana loola dhaqmaayo dhanka kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in ma garanaysa ay u soo argudi doonaan taliye farxaan qoroole oo loogu magacdaray mid ka mid a goobaha ama xarumaha saldhigga ciidamada Harmacad ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa kaloo la sheegay in loo dhisi doono taallo maguurta oo ma garanaysa lagu xasuusan doono taliyahaasi Allah u naxariiste dhanka kale waxaa isu soo taraya bidhaarow markii la fiiriyo qaabka u dhacay iyo qaraxa qaabka u dhacay iyo qaabka loo dilay iyo sidii hawshu ahayd waxaa soo taraya in falkani waa fal shirqoola waana ka hadalay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay eheladiisa ka hadlay siyaasiin fara badan baa ka hadashay oo ku tilmaamay falka lagu dilay farxaan qaroole inuu ka mid yahay ma garanaysaa falalkii iyo shirqooladii hadda ka hor ka dhici jiray guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa kaloo la sheegay waxaa kaloo meesha lagu tilmaamay madaxweynuhu uu sheegay markii si loo fiiriyo aan idhaahde madaxweynaha markii si loo fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Bidaarow waa shaqsi ay ka go'an tahay
لدغالن كوخا على الشباب لكن مدحوينو هل دب ايو قبا ما كلا غرن يو قفكا داعدا و دك لا شقينا يو قفكا ناس حوا ما كلا غرن يو لكن مدحوينو حسو الشيخ مركا ليرادو شخصيا وان الصومالي نمدا جعل وان دوله نمدا جعل وان ما غرنيسا حكم كجعل تاسو الصومالدو كلمه يهي لكن دبكا هيستا وحا ويان سيستم كي مامولك ايو و خو قنعنيا اشخاص ان او قلمين ان اي هوغاميان اما بوسيشنداس اي كسوبخان ayuu ku qancinaya waana dibka haysta maanta een iyadoo taasi aan ognahay haddana dhanka kale waxa jiray in goobahi maalmahan la qabtay waxaan ogeyn in nabadoonkii mataqanaay ee beesha xawaadle in mataqanaay uu ku dhintay asoo halganka ku jiro farxaan qorole mataqana kamid aha ragaasi oo dhan waxay u dagaalayeen in xornimo mataqanaay ay dadka Soomaaliyeen ay helaan goobii hore loo qabtay dib baa looga soo baxay baa la yiri ciidamadii way gadoodeen oo waxay dhan waxaan u baahanahay in farxaan qorole xaqiisa barnaankaas la keeno oo la sheego cidii ka dambeysay dilkiisa marka ciidamada xilligan waxa ku soo beegay inay ka baxaan goob ay isay ku qabsadeen dibkeeda Ilaahay ogaa haddii ma taqanay ay xaq u raadinayaan farxaan qorole ee goobada ku sugan Soomaa haboonan lahayn inay ma taqanay ay sameeyaan godod horta sideedaba bidhaan ummada Soomaaliyeed waxa ka qarsoonaysan ogeyn in nibankan lagu magacaabo al-shabaabka ay xiriir la leeyihiin dawladda shisheeye markii horena laba beeray oo lagu beeray jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si ummada Soomaaliya loo kala dhantaalo midnimadeeda iyo wada jirkeeda iyo wax wada qabsigeeda iyo dawladnimadeeda si loo kala dhantaalo hadda maanta waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ninka lagu magacaabo Cali Jeyte waxa uu sheegay in deegaanadii laga xoreeyay ee al-shabaabka laga xoreeyay guud ahaan gobolka Hiiraan in ciidamada qaarkood ay dib uga soo baxeen waxa uu kaloo sheegay in ay jiraan ashkhaas dawladda kamida iyo kuwa kamida ciidamada inay fashilinayaan oo ciidamada deegaanada la qabsaday dib la leh uga baxa oo ma garanaysaa hawlgallada la fashilinayo waxa uu tilmaamay ee jeetinka lagu magacaabo gudoomiyaha gobolka Hiiraan in badan ay ka aamusnaayeen ummadaasi ama xubnahaasi in badan iskay dhatireen waxyaabaha ay wadaan laakiin hadda gadaayna iskay dhatireynin oo ku dhawaaqi doono xubnaha ma garanaysa ay ka dambeeyay ee doonaya inay fashiliyaan iyo inay ciidamadu dib uga gurtaan oo goobaha ka baxaan ummada ka dambeysay doonaya inay fashiliyaan dadaalada wuxuu sheegay inay ku dhawaaqi doonaan oo warbaahinta u soo bandhigi doonaan oo magacyadooda u tirin doono oo ummada Soomaaliyeed uu la wadaagi doono ayuu sheegay waliba maxkamad iyo lala tigsan doono marka waxaad dareemi karaysaa hadda ka hor wadamada reer galbeed ku bidhaan way ka hadleen gaar ahaan magaalada wadamada Yurub iyo Ingiriiska iyo Mareykanka ka hadleen in ururka al-shabaab ama kooxahaasi ay garan gal fiican ku leeyihiin xubnaha baarlamaanka wasiirada iyo waliba magaraysa hay'adaha kala duwan ee dawladda inay galaan gal fiican ku leeyihiin ayaa in badan la sheegay oo waliba sirdoonka dawladda xilligii uu gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Fahad Yasiin Mooyaane wixii ka horreeyay in ay ahaayeen kuwo sirdoon ahaan ooga taye iyo wixii badan dhanka dawladda marka dib waxaad dareemaysaa in hawlgalkaas la fashilinayo oo wadamada carbeed ee Masar iyo Imaaraadka ay ka mid tahay ayna doonaynin in al-shabaabku ay ka dhamaadaan guud ahaan badalka Soomaaliya oo arrintaasi la fashilinayo marka inay ciidamadu dib uga gurtaan meelihii ay ku dhinteen odayaashu meelihii ay ku dhinteen salaadiintu ee ku dhinteen magaraysa dadkii madaxda ay ku dhinteen iyo ciidamo fara badan oo federaalka ka mid ah ku dhinteen in si tartiib ah dib uga baxaan waa arrin ka mid ah waxa weeyaan fashilinta weyn iyadoo taasi ay jirto kiiskan maxaad u malayn kartaa inuu ku dambeyn doono iyadoon ognahay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay ka gadoodeen samarkaana aad uga xumaadeen dilka loo geystay Farxaan ayna dalbanayaan in Farxaan cadaalad loo raadiyo ee qaabka lagu dilayna ay ahayd qaab shirqool ah samarkaasna aysan marna aysan ahayn qaab mataqanay sax ah iyo wax loogu talagalay ee mataqanay ee dadka ay marayeen waayo goobta iyada ah ee qaabku qarax u dhacay markii la fiiriyo ma aheyn baalale mataqanay meel amnigiisa mataqanay uu mari karay isaga si loogu talagalay laakiin aysa aheyd ay aheyd meeshan iyada ah goob loogu talagalay isaga in mataqanay lagu khaarijiyo dadka kale mataqanay wax ku gaarin isagii mataqanay intii la socotay ee baa uu naxariistay marka ma kula ta kiiskan in baaritaan lagu sameyn doono ama mataqanay seen baa laga amusay Ebdaaw kiiskan horta aniga sidaan aaminsanahay waa kiis markii si loo fiiriyo lagu tuumay qayb ka mid ah dawladda oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama qaybo dawladda ka mid ah lagu tuunsan yahay kiiskan in ka dambeeyeen oo cadeymayn kasoo cadeymayn loo haynin haddana kiiskan
وحويان نكر وكيس كيس وحلم من نقد دونا كيس كيس سادو ولم من نقد دونا كيس كي حلم من نقد دونا بدل بولم من نقد دونا كيس كي إكران تحليل يو آمنو ولم من نقد دونا كيس كي حلم من نقد دونا مقرن سنك اللي هم قاعد عاوجر الله من حارستي كورنيل كي نك أه قدومي قبل كبنادر إنجنيريس ولم من نقد دونا كيس كي حلم من نقد دونا جلال بولم من نقد دونا كيسس فربضان أو نوع عاصو كلا أو لقريي أو لأقران إن لسو سارو أيو كم من نقود دونا وحان كوشغ يهلادا إهلادا نيكا كسو جيدا وحان لو شيغ دونا أو لو شيغ دونا أو لو شيغ دونا نيكا دالي هورتا بو ديويل كسوا دنتاي أو لما قربا مهلا أيو لكن إنو عدالات هيلو دادك الصومال الوينية جمين وح عدالات قف إتين لدلي عدالات دو هيلي هورتا سيادة مما بجرتبا marka waxa dhici doonta in la dhaho qoyskii uu ka geeriyooday mushaarkiisa ninka ha qaato xogow xaqana dawladdu way siinay $1,000 meel ay ka keentaba way siinaysaa dawladdu markay siisana sidaas lagu loobi gudiba loo saaro loo dhigi doora kiiska soo baara gudigiina hoos baa xajibaad looga diray markay cadeymaha iyo hawlahan ay bilaabaan hoos baa xajibaad iyo lacag isku jira hoos looga diray oo kiiska ka baxa waa laga aamusi kadibna wuxuu iska qaadan doonaa bilooyin waaga damaan wal iski loobi doora dadkii dhintay ma garanaysaa baaliyoobay umbu ka mid noqon doonaa general farxaan اللهم حرس أيانا نقبل إذا الله واسعيو قعدت كحق درين إدشاء شرقول كأولي تينا إن إلهي أمد كسو قبط أيان إلهي أرجينا هنا إنت أيان كسو قبط أيان وما سنت هاي صاحب فرقود داو ضيال وحانفيرينا مقال كات كبقوتين وقابك مانتا أود عاي آسكي إلو سمي فرحان قرو الله يقولي با دردارن كي أي تيدين مدح دا دالك سمر كانا ay ku dhaartayna dagaalkan si wadi doonaan idan ognahay in ciidamadu hadda ay gadoodeen isla markaana ay taagan yihiin in cadaalad loo raadiyo farxaan qorool isla markaana shirqoolkii sharci la sheegay ninkaasi lagu dilay inaysan ku qanacsaneen inuu ahaa kiis mataqana ku dhacay in dhanka dagaal uu ku jiray isla markaana uu ku dhintay laakiin uu ahaa kii wax la soo qorsheeyay looguna talagalay in lagu dilo farxaan qorool iyo weliba saraakiil sarsare oo ka mid ah دور دفتر لك يا سومالي مقالك تشير قرية أسعبتين لنا لو ذاقة وادما سنتين